maamulka dawladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmi ah ula wareegay qalab loogu talagalay waaxda nadaafadda ee dawladda hoose ee degmada Burco inay kaga howlgasho guud ahaan fayadhowrka guud ee magaalada Burco isla markaana ay ku howlgalaan shaqaalaha ka shaqeeya fayadhowrku. qalabkan kaalmada ah ayaa waxa si rasmi ah uga wareegeen urur ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo lagu magacaabo marka magaciisa la soo gaabiyo Ficos oo ka dhisan gudaha magaalada Burco. munaasabada qalabkaasi ku wareejinayeen oo ay ku qabteen hotelka Dero ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada xildhibaano shirkado taageero ururkan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta ee dawladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa amaan balaaran u soo jeediyay dhalinyaradan ku midowday ururkan ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka ee Ficos kaasi oo ay tilmaameen inay guud ahaan dhiiri gelin doonaan una ballan qaadeen inay wax kasta oo baahidooda ah ay ka taageeraan. madaxa fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Burco iyo saraakiil u hadlaysay shirkadaha ganacsiga gaar ahaan shirkadda Talisom iyo Elisa ayaa iyaguna si rasmi ah u tilmaamay in guud ahaan qalabkani wax weyn ka tari doono waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka ee dawladda hoose. inkastoo xildhibaan Siciid Axmed Raagi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco uu tilmaamay in qashinka Burco uu xaddigiisu aad u batay isla markaana ilaa hadda ay xal u leeyihiin qashinka loo yaqaan dareeraha balse waxa uu xildhibaankani ka marxaati kacay in guud ahaan dawladda hoose ay culays ballaaran saartay sidii ay magaalada uga saari lahayd qashinka adag oo ay bishii malaayiin loor oo qashin ah guud ahaan ay ka saaraan. sarkaal sare oo isla ka tirsan ururkan Ficos ee caafimaadka ka shaqeeya ayaa waxa uu tilmaamay inay ururkan ku midoobeen dhalinyaro indheer garad ah oo ka damqatay arrimaha caafimaadka guud ee magaalada Burco. waa markii ugu horeysay urur noocan oo kale ah uu gacan ka geysto fayadhowrka dawladda hoose. Cabdi Sattaar Sabri TV-ga qaranka Somaliland Burco.